qoys dan yar oo degan tuulada halgan ee hoosta tabalcad ayaa codsanaya in la caawiyo iyaga iyo caruurtooda. Warbixintan waxa ay noo dheereeyay wariyaha Cabdiraxmaan Waabare. Tuulada halgan oo hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee qoys halkaas ku nool waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo xilligan haysta caruurta ay dhaleen. Laba ka mid ah gabdhaha ay dhaleen qoyskan ayaa kuwa naafa isla markaana waxay sheegeen qoyskani in caruurtooda ay geeyeen isbitaalada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Dhaqaatiirtana ay u xaqiijiyeen in aan wax loogu qaban karin xaaladooda caafimaad ee caruurtani Soomaaliya. Hooyo Maryan Maxamed oo dhashay labadan gabdhood oo naafada ah ayaa waxay ka warbixinaysaa marka hore dhibaatada haysata waxa uu yahay. Maryan, waxa ilmaha anigu banaanka ku noqdeen, oolkiisana banaanka dabeela ku noqdeen. Waayo runtan waqtigii oo siyaadda bixiyay 24 sano ay jirtaa naaftaan lix jir way nimca saalax iyo deeq saalax runtan lix jir way qoftaan 24 sano ay 24 sano jirtaa ay degan nimca dhibaatadeeda nooga hadalba xaaladeeda caafimaad iyo siyaadda kale saaxiib iska caafimaad qabta ee lugahan diisiska ma uma ahayn sidaa tala caadi u tahay. Marmara waa xanuun qabta. Maya ma hadleyso. Carabka lagu fadhiyaa. Carabka lagu fadhiyaa. Ma hadleyso. Socodkana. Way garguuriyey. Way iska fariisaysaa. Iska fariisanayaa. Xaalada nolosha oo reerka guriga. Ayadana ka warran. Ayada waxa oo bagar oo hatay oo wax khafiifin cunto ma umayna wax bagar oo culus ma qaadato. aniga beeraha ku xamaashta aniga walaalihiidaan ku codsanaya ilmahan inaan soo gargaaraan oo caafimaadkooda iyo waxagooda macnaha dabeesho oo lugaha ka gashay waa iska xanuunsan yihiin waana iska dhibaataysan yihiin anigana beerahan ka xamaashana aabbahana beredkooda magaalada iska warwareega shaqana ma qabto waayo anigana saana iska xanuunsanaya iska jiranahay caafimaadkayga ilaahayna soo caawiyay walaalaheena ayagana gacantood wax alaa kusoo qaado lambarka adooga lalagu soo xiriir karaa furaha 5-17-68-50 furaha 5-17-68-50 Aamina Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah ehelada caruurtaasi naafada ah ayaa waxay ugu baaqday ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan xaaladooda caafimaad labadan gabdhood isla markaana ay u qaadaan dalka dibadiisa. Anigoo magacayga ah Aamina Cabduqaadir waxaan ka hadlaa dhibka reerkan haysto. Nimco aad ay u dhib qabtaa, marmar waxaa kusoo booda jiro oo khalal leh. Marka way kageysaa se u joogto way iska dhaceen, ma hadleyso, qof dhibaatoonaya waaye caadi way ku dhacdaa, mana hadleyso, raashin fiicanna ma qaadan karto. Gabadhan yar ayadana lix jir waaye, nimca 24 jir waaye, hooyadooda waatane aabbahooda ma joogo, magaalkuu jiraa waa iska soo socdaa, shaqo ma haayo, dad oo beerfalatay ahaa jireen. Hadda laakiin maamada beeraha waxay kusoo ka qaraabataa wixii muslimka soo siiyo. Galee fiiqtaal iyo waxyaalahaas ay aadaa, marka adoogana wax shaqo oo haya ma laha. Marka waxa muslimiinta waxa ku cusanaynaa inuu Ilaahay wixii aaga soo qaado ee siyaan. Anaga hadda reerka waxaa usoo booqanay afgooyanka imaanay, reerka waxay degan yihiin degmada Balcad. Marka anagana wixii Ilaahay noogu soo qaadayaan u keennay, muslimiintana waxaan ku cusanaynaa wixii Ilaahay aaga soo qaaday inay soo siiyaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya inta badan markay arkaan dhibaatooyinka haysta caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka waxay bilaabaan caawimaad ku aadan siday u qayb qaadan lahaayeen xaaladooda caafimaad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, Telefishinka Soomaali News, Muqdisho.